guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa shaaciyay in ay bilaabayaan daabacaadda kaararka codbixiyaasha. Qadar Macalin Deeq ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Hargeysa. Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa waxay sheegeen inay bilaabayaan daabacaadda kaararka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dhawaan la soo gabagabeeyay. xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland hogaaminaya gudoomiyaha guddida doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame oo ay garab fadhiyeen mas'uuliyiin matalaya saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ayaa shir jiraayad maanta ku qabteen xarunta komishanka doorashooyinka. Waxay faahfaahin kaga bixiyeen halka ay howluhu marayaan iyagoo soo bandhigay qalabka loogu talagalay in lagu daabaco kaarka diiwaangelinta codbixiyaasha. waxay sheegeen in kaararkaasi daabacadoodu dhawaan ay bilaami doonto wixii ka dambeeyana la gudagali doono qaybintooda. Cabdiqaadir Imaan Warsame gudoomiyaha komishanka doorashooyinka arintaasi ka hadlay waxa uu yiri maanta horteena waxa yaala qalabkii qayb ka mid ah oo soo gaadhay komishanka doorashooyinka qaranka lagu daabacay kaararka codbixiyaasha kuwaas oo lagu tababari doono hadda shaqaalaha horteena fadhiya joogaana khubaradii tababarka bixinaysa xaggeega dambe waa kuwa fadhiya heshiisyada ayna soo gaadhay waxaa daba socon doona oo iyaguna berri saa dambe saaku sidaa u socon doona inay qalabku soo dhammaystirmo oo isdaba yaallaan waxaana dhowaan sida ugu dhaqsaa badan aynu u bilaabayna marka tababarkaasoo dhowr heshii u dhammaado shaqaalaha inaynu daabacno kaararkii ugu horreeyey kaararka daabacaaddeeda way noo bilaabaysaa bismillaahi kariim inta tababarku socdo shaqadu way isbarbar soconaysaa sidii aynu hore ugu isla soconnay waxaa loo bixi doonaa gobolladii bari iyo galbeed baa loo kala bixi doonaa komishanka doorashooyinka qaranku waxay u kala bixi doonaan xagga boorame qayb baa u bixi doonta xagga burceed barina qayb baa u bixi doonta iyadoo lasoo qoriyo oo jaamacadihii laga soo qori doono shaqaalihii daabici lahaa kaararkii codbixiyaa qaybin lahaa kaararkii codbixiyaasha markaan daabacno stage saddexaad hadda waynu gudbinaana waxa weeyaan kaar qaybintii amba distribution cards ma daabacaadii iyo kaar qaybintooduna insha Allah idin keento oo daba taalo marka waa halkii waa faylaha ugu dambeysay inta wixii loo gudbaa waxa weeyaan hadda insha Allah doorashadii oo lagu gano si inta waxay xala xoro xala hadda insha Allah billahi kariim aad baan ugu hambalyeynaa hawsha qarabka hayaan شيء يسوى مراد يتصل صحتنا على هذا الأمر اللي لعب كرة بالمليون أنا ولا ضامن حسب وضنا حبنا ضالنا كنا نسوي في عام ونشر ونشر أعطي هي قلب تيجي سؤال ونعكسن هاي وبديش نسوي قاعدين تسيبني أيها ركاني إلى هيدا في دي ظروفي حالة كأنه مو يعني ومش نقارن كواحد من هذا هو أماني مرة بس يجيني وأيديا رويه تابعينتا doorashadii qaran gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame oo TV-ga Soomaali News wax ka weydiiyay sida ay suurtagal ku tahay waqtiga kooban ee ka haray doorashada xilliga jilaalka lagu jiro iyo hawlaha baaxadda leh ee haray komishanka doorashooyinka sida ay isku waafaqi karaan in doorashada waqtigeedii ku dhacdo waxa uu kaga jawaabay waxa loo igmateen ama shirku loo igmaday in doorashada hore xaalada waxay ku dhisnay ama ka soo abuurmaysi diiwaangelin xoro xalaal ah waxa markaad noogatii inay diiwaangelin one man one vote oo dhaco oo ah digital oo ah farsamo cusub oo maanta reer hebel baa loo bediyay reer hebel baa kaararkii u badsaday aanay midna lahayn marka horta taa ku bishaaraysta intii aanu qaban karaynay inaanu ka ilaalino xaraf inay doorasho xoro xalaal inoo dhaco todobadayada xubno waanu ku dadaalnay markhaatimo dowladda shirku waa nooga yahay xisbiyaduna markhaati Qadar Macalin Deeq Soomaali News Hargeysa.